somalilan dal soddon sano ku raad joogay inuu aqoonsi ka helo dunida calankiisuna ka dhex babado calamada dunida dal aan lahayn siyaasad qoran oo arrimaha dibadda lagu hago dal lumiyey toddobadii sana ee lasoo dhaafay saaxiibbadii ugu dhowaa ee gobolka dal hogaankiisu shacabka ku maaweeliyaan rajo aqoonsi oo aan soo socon balse hayste fursad lagu soo koban karo kadib doorashada madaxtooyada ee ku mudaysan saddex iyo tobanka noofembar سند كان لبكون أفر يالا باطن دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وامد كم ده مرشحين تو تاجن دور شدة مدحتو يدا سياسي قن يرسع هو لقط ما شخص جو وصاحي بذا سياسة سومالي لان هو جامي صاحي كله قبل كي يدني ده دبلوماسي كسوشي شقي يعري ما هدي سياسي قد يد سومالي لان جي يفجار ياش دا مرر بدن سقو حلال كل الدوان هيا doctor ciro waa shakhsi khubarada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta siyaasadu ay aaminsan yihiin inuu dhabbaha aqoonsiga <imitation> kusoo celin <imitation> karo somalilan oo waktigan wajahaysa cadaadisa caalamiyawyaamarrh xasiloonada siyaasada ee gudaha dalka soomalilan halkaas siyaasada khaarijiga iyo diblomaciga waxay ka bilaaban arimaha gudaha dalka marka hore xasilin nabadgelyo xasilin siyaasadeed isku keenida shacabka ree somaalilan oo runtii aad muuqato in farqi badan iyo gidaaro badan ay maka udhexeeyaan isku faridooda iyo wadashaqeyntooda ayaan u arkaa arigu inay saldhig utahay laga duuli karayo marka laga hadlayo diblomacy iyo xidiid

وأنا كرير دبلومات مركا دبلوماسي دي مركا تما دو حفلية اه رجا ما مانت براتمية عبد الرحمن الوغور ريو اه تكرنا سيد عن حقا نبضين تدلك محمد عبد الله عمر وحوسوه قامي وسارة داري مهد بدا سومالي لان وحونا سنددي لصودع في سفول كفولة ولا كل ما يي مدحوين ياشا قبل يو دبلوماسيين تدوني دا يساقو مدحكا هيئة عالمية وحلين تخلافات wuxuu <chat> wax badan ka og yahay xogaha qarsoon ee rasmigaah ee arrimaha dibadda haddii ay tahay gobolka iyo aragtiyaha beesha caalamkaba diblomasiga waxyaabaha ugu waaweyne lagu baayay waxaa weye inay yarayso colaada oo aanad dagaalba u baahan markaa imika a dowladeenna maanta jirtaa dee xasiloonidarada iminka ay dalku uu ku dhex jiro gudihiisa iyo arimaha bariga ka dhacay iyo dagaallada dhacay iyo dadkan farabadan labada geesoodbaa kaga dhintay dhulkii somalilan oo ima kala barowbar maqan yahay dad farabadanoo maxaabiis oo reer somalila aru waa kusugayiin si a looga warhayn sumcadii anu dunida kulahan oo arintaas ayarsay waaao dhwaa muujins dalku inuu jeel abo diblomacy xirfad ku dhisan aan dagaal kudisna o asiradahna lagu yareeyo xiiirka aynu rijinka iyo caalamka lallhan kordhisa kadiyadeennii iyo iskaashigii dowladaha waaweyn aynu la lalhayna soo yare marka taas dee way muuqataa in cabdiamaan uuyahaynikmantakasakow khibradiisa ballaadhan ee diblomaasiyadda murashax madaxweyne cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waa siyaasi lagu bartay aragtiyaha heshiiska iyo nabadda ku dhisan taasoo gogolxaadh wanaagsan u noqon karta wadaxaajood kasta oo somalilan ay la gasho dowladaha gobolka kuwa afrika iyo caalamkaba kamaradaha iyagu waxay gaadheen dictor ciro anagoo weydiinay yoolkiisa ku aadan dadaalada aqoonsi raadinta ee somalilan iyo sida uu qaranku u kasban lahaa saaxiibo qadiyada somalilan iibgeeya o aqoonsi caalamiga ee ku qofsan barnaamijka iyo siyaasiga waxaweyaan siyaasada arima dabadeed oo saldhigeedu yahay danta iyo masaaliixda somalilan taasoo ku dhisan nabad iyo deris wanaag taasoo ku dhisan iskaashi goboleed iyo mid caalamiyah taasoo ku dhisan cilmi baadis ku saabsan maxaynu hortaagnaa laba iyo soddonkaa sannadood ee caqabad ahaa maxaa xelex siyaasad ku dhisan in la helo saaxiibbo cusub kuwo goboleed iyo kuwo caalamiya oo somaliland سياسات كل سن إلا حروح تذكي أغان تقولها تبلما سيدة كم من العالم لها إن سوما لنا ذا الشوه أغان سعالمية مشرح مدحوينه عبد الرحمن محمد عبد الله عرو صدح يطبان كان نوفمبر كير صدح بلود وحادي صد يارينيسا إناد مدحوينه كان نقطه سوما somalilan waxay toddobadii sanee ugu dambeeyay lumisay qaar ka mid ah saaxiibadeedii ugu dhowaa haddii ay tahay gobolka iyo sidoo kale saaxiibbadii caalamiga ahaaba sidee ayaad isleedahay somalilan waad ugu soo celin kartaa saaxiibbadii ay lumisay kuwo cusub oo qadiyadeeda iibgeeyana waad ugu samayn kartaasiaasiyaaaaadibdu euwaayuisantaay waaloo yaqaanoaka ad ama ijiidaankujiido ama danaha labada dhinac oo la ys waafajiyo waa qirsan nahay in somaliland lumisay saaxiibo badan koo waxaan soo celin doonaa saaxiibadaas waanu haynaa <muchas> jidkii lagu soo celinayay si aan su-aashayda hore ku sheegayna ama jawaabta hore waxaanu abuuri doonaa xidhiidho goboleed iyo caalamiga aynu ku kasban doonno saaxiibo cusub kuwo gobolkaah iyo kuwo caalamiyada adialayha ma aha oo keliya diblomaasiyiinta gobolka balse khubarada arrimaha dibadda ee caalamiga ah waxay ku talinayaan in hogaaminta murashax ciro laga arkay sanadadii uu mucaaradka ahaa ay fursad badbaado u tahay somalilan oo godoon diblomaasiyadeed la kulantay mart gordon wuxuu shahaadada sare ee b h d ka haystaa culuumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah waana khabiir si dhow la socdo gobolka geeska africa isagoo ku sugan london ayaanu weydiinay sida ay dunidu u aragto xaaladda arrimaha dibadda ee somalilan iyo doorashooyinka madaxtinimada ee sanadkan dabayaaqadiisa dhacaya Uh, substantial would be, you know, it revolves over the question of whether these—this is just going to be a competition for power between different groups of politicians, or whether there's going to be any substantial differences of policy and and approach that are on the table for people to vote for. <laughs> <laughs> doorashadan waxa micnaha u samaynaya ee ka dhigaya mid taabagal ah waxay ku xidhan tahay inay tahay mid ay awoodda ku hirdamayaan kooxa siyaasiyiin a ama inay noqoto mid wax lagu dooranayo siyaasado iyo aragtiyo kala duwan si ay dadku u kala doortaan anigu waan daraaseeyey oo waan la hadlay dadka bari ilaa galbeed somalilan isbedel waa loo baahan yahay inkasta oo ay jirto kala qaybsanaanta bulshada oo ilaa qurbaha gaadhay waxaa loo baahan yahay barnaamijyo nolosha dadka wax ka qabanaya tusaale ahaan murashixiinta tartamaya qaarkood waa la arkay hogaamintooda cabdiraxmaan curo waa nin diblomaasiyada khibrad u leh laakiin waxaa looga baahan yahay inaanu marin dhabbaha madaxda ka horraysay haddii uu doorashada ku guulaysto isbedelo badan oo dunidu ay danaynayso ayaa ka socda gobolka geeska afrika beesha caalamku indhaha ayay ku haysaa waana muhiim in la helo hogaamiye la jaan qaadi karaa xasiloonida gudaha isbeddelka cimilada iyo arrimaha badda cas ayaa muhiim ah imika dhamaan shacbiga somalilan waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan isbeddelka an anigu hoggaaminayo iyo musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka si ay uga midha dhalino in somaliland hesho aqoonsa caalami ah farinta kale aan shacbiga somaliland u dirayaa waxa weeye inay ilaashadaan midnimadooda walaalnimadooda qarannimadooda siyaasadda arrimaha gudaha guuleysata ayaa dhalin karta guusha siyaasadda arrimaha dabedda waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga somalilan muwaadin kasta inuu taageero isbeddelka ay hoggaaminayaan xisbiga wadani iyo wurar-siyaasadeedka kah aniga iyo saaxiibkay maxamed calina aanu ka nahay musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne